شركه فيسبوك ayaa lumisay macmiil tiro badan oo si maalin laa u furan jiray bogagga ay ku leeyihiin deegaanka Facebook taariikhda markii ugu horeysay muddada laga joogo 18 sanadood oo adeegaas dunida ku faafay Mark Zuckerberg oo ah mulkiilaha guud ee shirkadda Meta oo Facebook kuna qayb ka yahay ayaa aaminsan in arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay dadku ku foofeen adeega kale ee TikTok dadku waxay leeyihiin dooqyo badan oo ku saabsan sida ay doonayaan in ay u qaataan waqtiyadooda shirkadda TikTok ayaa iyaduna si xawli ah u fidaysa sidaasi waxa wargeyska Washington Post uu sheegay mulkiilaha shirkadda Facebook shirkadda Facebook ayaa sheegtay in maalintii ay weydo dad gaaraya 1 milyan qof in ay furaan 3 bilood ee la soo dhaafay adeegaasi ee sanadkii tagay 2022 mulkiilaha dalada shirkadda ku midoobay Meta oo ay ku jiraan Facebook, Instagram iyo WhatsApp ayaa sheegay markii ay arkeen kobaca dhinaca dad urursiga ee TikTok ay ka go'an tahay in ay la yimaadaan qorshe ay dadka ku sii haysan karaan iyadoo la horumarin doono muuqaalada gaagaaban si ay ula tartamaan TikTok shirkadda Facebook ayaa hadda haysata macmiil tiradoodu dhantahay 1.93 bilyan oo qof ah kuwaas oo maalin kasta fura bogagooda haddana waxaa muuqda hoos u dhac ballaaran oo gaarsiisana 200% Zuckerberg ayaa ka mid ah maalqabeenada dunida waxaanu hadda haystaa adduun lacageed oo gaaraya 113.1 bilyan oo dollar ah sida lagu sheegay warbixin soo baxday sanadkan ee ku guda jiro 2022 waxaana u qorsheysan horumarinta adeegyada shirkadiisu ay bixiyaan oo dhan